kuso dhawaada CompTIA Cloud Plus. Koorsadani waxaa lagu baranayaa aasaaska cloud computing oo dhan. Haddii aan marka aanay adigu isla tagno CompTIA website-keeda, markaasna aan ka sii tagno certification.compTIA.org, kadib waxaad tagi kartaa certification qaybta ay ku taalo. Haddii aad marka qaybta certification-ka aad klik ku siiso, waxaad arkay in ay certification-ku ay kala hoos imaadaan categories kala gooniya sida core, cyber security, infrastructure, additional professional. Marka anaku waxaan eegaynaaba waxay tahay infrastructure-ka oo waxa hoos imaada waxa kamida Cloud Plus. Haddaan klik ku siino marka Cloud Plus, waxaan tagaynaa course page-ka. Course page-ka waxaan ku ogaanaynaa information badan. Information koowaad oo noo soo baxay baa wuxuu yahay magaca koorsada iyo exam code-ka. Ayaa noo soo baxay. Haddaan marka hoos u socono scroll down aan sameyno, waxaan arkaynaa information badan oo ku saabsan koorsadaas. Waxaan arkaynaa in exam code-ku uu jiray mid ah 001 oo ka horeeyay oona expire noqday 2018-kii koodii August. Haddii aan marka aan hoos u socono, waxaan arkaynaa waxaan ku baranayno oo waxaa kamida cloud configuration and deployment-iga kamida, cloud management-iga kamida, cloud maintenance-iga kamida, cloud security-ga baa kamida iyo cloud troubleshooting ayaa kamida. Oo koorsadan ayaa aniga adigu aan qayb qayb u kor isaagi doonaa oona wada baran doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah page-kan aad ku ogaan kartaa kambaniyada haddaad certificate-kan haddaad qaadato aad u shaqey kartid. Waxaa kamida BAE-daasa kamida systems-ka, waxaa kamida Oracle baa kamida, waxaa kamida Department of Defense ayaa kamida oo Mareykanka. Waxaa kaloo shaqo ahaan aad u qaban kartaaba waxay tahay system administrator inaad noqoto, network engineer inaad noqoto, cloud specialist inaad noqoto, inaad noqoto cloud developer, network administrator, waa badan yihiin. Marka Cloud Plus waa waxyaalaha ugu muhiimsan haddirtaan markii laga hadlayo cilmi ahaan in la barto, sababtoo ah wax kastaa waxay aadeen waa cloud-ka. Haddii aan marka fiirino details-ka, waxa ugu muhiimsan waa wixii halkan ka bilowda oo exam details ayaa ogaanaysa. Imtixaanka haddaad rabtid inaad gasho ayaad ogaanay. Imtixaanka marka waxaa muhiim ah inaad horta code-kiisa aad ogtahay. Code-ka waa laba code, marka 01 iyo 02. 02-ga ayaa dambeeya, 01-ku waa expire, waa sababta 02-ga ayaa waxaa la soo saaray February 9, 2018, marka kan baa valid ah marka imtixaan qaadanaysid. Waxyaalaha aad ku baranaysid ayaa waxaa kamid ah, waxaan hore kusoo xusno ahaa cloud maintenance-iga iyo management-iga, security-ga, troubleshooting-ka oo dhan ayaa ku baranay imtixaankana lagaaga qaadaa. Waxaa kaloo muhiima inaad ogtahay inta su'aal oo lagu weydiinayo imtixaanka waa 9 su'aalood. Waxaa kaloo lagu weydiinaya waa performance-based iyo multiple choice questions ayaa noqonaya. Midka hore multiple choice ayuu ahaa. Imtixaanku marka wuxuu soconayaa waa 9 daqiiqadood, waxaana lagu saxayaa waa 750 ayaa passing markiga ah, waxayna u dhexeysaa waa 100 ilaa 900. Waxaana kaloo lagaaga baahan yahay oo recommended ah inaad ku soo shaqeyneysa si network administrator ahaana 2 sano ilaa 3 sano. Haddii aadan marka experience-gaas haysan, waxaa dhici karta inay dhib kugu noqoto, balse waad ku baasi kartaa imtixaanka, waadna geli kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah haddaad hoos u sii socoto ood sii eegto qaybtan hoose, waxaad arkay luuqadda uu ku baxay imtixaanka iyo imtixaanka qiimihiisa. Qiimaha haddaad fiiriso imtixaanka waa $319, balse waxaad ogaataa imtixaanka waa uu dhacaa imtixaankaanus. Maalinkii aad gashay imtixaankan 3 sano kadib ayuu dhacayaa. Soo waxaa lagaaga baahan inaad ogtahay 3 sano maalinkii aad imtixaankaas aad gasho kadib waxaa u baahan tahay inaad upgrade ku sameyso imtixaanka, haddii kale warqadaas waa ay dhacay. So waa muhiim marka inuu qofku ogsoon yahay information-kaas oo dhan uu og yahay. Waxaana aad iyo aad u muhiim inaad markasta inta timaadid page-kan aad la socoto wax alla wixii up-to-date information, sababtoo ah koorsadan waxaa dhici karta inaad daawanaysid 3 sano kadib. 3 sano kadib exam-kan waa isbedela imtixaan numberkaas oo 3 noqonaa meeshaas. 3 markuu noqdo waxaa lagaga baahan inaad inta timaado page-kan aad information-ka dhan ku ogaato, sababtoo ah update badan ayaa lagu sameynayaa oo qaybtaanu dhan waxyaalo badan lagu darayaa, oo meeshay meeshaanu shanu ka tahay inay 10 ka tahay dhici karto oo categories kale lagu daro. Marka waxaa lagaaga baahan adigu inaad inta timaadid aad information badan ka ogaato meeshaan. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa koorsadan. Koorsadana waxaa dhigayaa aniga oo ah Cabdirasaaq Isxaaq Xirsey.